hawlgalka ka dhanka al-shabaab wajigi salabaad ayaa waxaa la filayaa inuu dhawaan ka bilowdo deegaano far badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka laga yimaado ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, dowladdu dhawaan waxay sheegtay in dalalka safka hore oo la isku yiraahdo dalalka Djibouti, Ethiopia iyo Kenya ciidamo ka socda ay dalka soo gaari doonaan isla markaana ay ka qayb qaadan doonaan wajiga labaad dagaalka ka dhanka al-shabaab. Hawlgalka midowga Afrika ee AMISOM haddana loo bixiyay ATMIS waxaa lagu eedeynayaa inay muddo fog mushaar dheer ah ku qaataan xasilinta Soomaaliya, laakiinse hadda waxaa soo baxaya ifafaalada ah inay ciidamada ATMIS ka firfircoon yihiin dhanka la dagaalanka Al-Shabaab marka laga hadlayo ciidamada xoogga dalka oo garab ka heliya kuwa dadka deegaanka. Idris Xasan Faarax oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka oo saldhigoodu uu yahay xayndaabka xerada xalana iyo ciidamada ATMIS aysan marna raalli ka ahayn inay xasisho Soomaaliya. Sababta ayuu ku sheegay in dalalka reer galbeedka iyo ciidamada ATMIS balaayiin doolar ay ku qaataan madaxa Soomaaliya sanad walba haddii ay Soomaali xasishana lacagta ay meesha ka bixi doonto. dowladahaas waxaa weeyo xaqiiq markii laga hadlay dowladdu mafia u shaqeeya iyo u shaqeynaya mafio Soomaaliya waxa ka socda waa mafianimo weeye. Waxaana aabaka waxaa weeye reer galbeedka waaye Maraykanka aabaka oo mafia mafiyadaasaan meel geynayso. Ciidamadaas hadday soo galaanna waxaa weeye mafiyada u shaqeynaya waxaa weeye waxay noqonayaan ayagana ay kulmayaan qoti Soomaalida dhibbay u keenayaan Al-Shabaabna way sii xoojinayaan. Waa intaas waay qof kasta waa inuu ogaada waadna arki doontaa. Dabcan de waxa weeye waa hawlgal mafia waaye mafiyada waxa weeye cinta bixinaysa inuu garanay kolleyda waxaa mafiyada waxa maalgeliya waxa weeye waa cidda danta kale oo ay u badan yihiin reer galbeedka ayaa mafiyadaas ku shaqaysanayo. Midda kale cadowgii Soomaaliyeed Ethiopia amaaro in Soomaaliya ay tahay jeer bay la doonaysa waxa washay kabraley waaye marka Kenya Soomaaliya qayb la doonaysa waxa washay kabraley marka midda kale shacabka Soomaalida ah kuwa reer galbeedka u shaqeeya iyo kuwa dowladda barta xoogaa yaroo lacagta ka qaata maahane. Horta waxaa fiican in ciidamada ATMIS la yiraahdo ama ciidamada Afrikaanka shaqadii loo keenayna mayna toban wixii ujeedadii laga lahaana lagama gaarin. Kenya ciidamada ka socda ATMIS ay u bixisay meel kasta oo ay ka baxeen Al-Shabaab qabsaday waa meel kasta oo kiyaatigaas ay ka baxeen meesha u dambeysay garilay waay. Marka dhowr toban sanana way joogeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada dadka deegaanka ayaa wajigii koobaa dagaalka Al-Shabaab waxay Al-Shabaab ka saareen deegaano fara badan oo ku yaala Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, iyadoo wajiga labaad dagaalka Al-Shabaabna la filayo inuu intaa ka baaxad weynaado isla markaana uu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo xudun u ah Al-Shabaab.